مسؤولين تهير قبل يهير دقم قبل كساحل ومانتا شري سوقي يمي ايا وحا ايقو امو ادا كسو سارين توكشادي سلاد عيد دا يقوبها لي سوقي يمي تشري يقونا شاقي اناني هبا يرات تشري دورين قدهان قبل كساحل ميلا يددوينو يسوقي يمان ايانو لغو تكنتونو يقونا شاقي اناني فلن ايان قو امو دي كسو بحاي قد دا كوفيد 19 اهير قران او يقو سو تشيدي اناني هبا يرات تشري دورين ان قوبها سي لي سوقي يمان دو مادام او عدر كا كوفيد 19 وسبان وغفا فيو قدهان alamka gaar ahaan Soomaaliland sidoo kale waxay fariin adag u direen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil dalxiisayaashii ka imaan jiray degmooyinka iyo gobolada dalka ay u soo dalxiis tagi jiray xeebta dhareeran ee magaalada Berbera iyagoo ugu baaqay dadkaasi inaanay isku dayin inay u soo dalxiis tagaan sanadkan uu jiro xanuunka COVID-19 xeebta dhareeran ee magaalada Berbera waxaanay sheegay inay talaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayday inay xeebtaasi u soo dalxiis tagaan maadaama oo laga gaashaamanayo bay yiraahdeen xanuunka sida baan u fidaya ee COVID-19 waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jeneer Axmed Cismaan Xasan iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen xogayaha maamulka dawladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin dadweynaha gobolka Saaxil dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak ciid weyn ugu soo wajahan tahay berri ama saandama kullabidun bay noqonay insha Allahu annaga oo fulinayna awaamirti ka soo baxday gudiga heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciidu ay u dhici lahayd. Waxaan leenahay awaamirtaas aynu fulinayna salaada tukashada, nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kiyo bulshada loo danaynayo badqabka bulshada loo danaynayo. Waxaan fulinayna awaamirtii gudiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee qorsheen waxa weeyaan inaynu ku amal fallo dhamaanteen kalsooni badan baan ka qabnaa ee dadweynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba maadaama aynu nahay gobolka ilbaxnimada iyo karaamada. Waxaan aad iyo aad u sii adkaynaynaa gudida heer qaran marka ay eelaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobolada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba waxaan idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku hadalkaan doono awaamiirta gudida heer qaran ay soo saartay. Waxa lagu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan oo booliska habeen maalin kugu soo jeedo ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya oo ku leeyahay carruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaashaa iyo eedada. Hakaasiyan xanuunka baa lagu leeyahay oo aad u ha noqon fidiye iyo fudaydiye ha noqon. Marka waxaan u sheeganaa dadka reer Berbera inay naga reeban tahay dhammaan si soo baxyadii iyo madalihii ay bulshadu ku kulmaysay inta noocay doonaan ba ahaadaan. Badii maan la iman doonin, hadhow ha odhanin waa askari bay karbaashay iyo waxbay ugu dhuftay. Wax ma kal ugu hoggaansan awaamiirta qaranka u hoggaansan. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.